السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وسعيد حاجة إيو مركلة إيو هالحرالة عصب أن إذن كوكو تلقلي عاوة ما أنت بري وريبا ميلك ستجوكت واي هالحرالة هو فضودي حوق وفضودي لكن فهم هنا فضودان سيادو فهمتو هدي لعلا وفيديو كوكو دافو باوس ده dib u soo noqo, dib u celi, kadib haddana bar si aad u fahamto. Hadda waa maxay? Okay. Laba nin ayaa waxay wada ciyaarayaan bahasha loo yaqaano iskaakada. Iskaaka ma garanaysaa? Waa bahasha faraska iyo boqorka iyo askariga iyo waxaa dee lagu ciyaaree la kala badiyo. Marka labadaa nin way ismari waayeen. Si kasta hadday u ciyaareen way ismari waayeen. Mid kasta wuxuu soo guuleystay 3 jeer. Mid kasta wuxuu soo guuleystay 3 jeer. Laakiin markan waa ismari waayeen. Sheeg sababta. Sheeg sababta kaliya. Hal jawaab kaliya leedahay. Waxaad doonaa inaad dhahdo waxa iyo waxa. Haddaad garato, bogga hoosan kugu soo jawaaban ku leeyahay. Waad mahadsan tahay, waad garatay, waad ka jawaabtay. Asalaamu calaykum. Mar kale iyo mid maxatay iyo hal xiraalaha cusub.